ku soo <muchosurga> dhowaado wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caladsida meediya xogo xasaasiya ayaan ila wadaagaynaa guudyada alqasam ayaa duqeeyey magaalada talaafiif iyadoo qaraxyo waaweyn halkaasi laga maqlayo xasuuq ba'an ayaa halkaasi ka dhacay hase ahaatee warbaahinta ayaa loo diiday awooddii xamaas ayaa dib u soo laabatay waxaa la arkayaa shacabweynaha dalkaasi yahuudda oo xabadka dhulka ku haya isla markaasina kala cararaya gabbaad raadsanaya guudada al qasam garabka militariye dhadhaqaaqha iska caabinta islaamiga xamaas ayaa sheegay inay dib u soo cusbuunaysiiyeen duqayntii ay ku hayeen magaalada talafiif caasimada yahuudda iyagoo adeegsanaya gantaalka lagu magacaabo salfa oo ah taasoo jawaab u ah xasuuqa sahyooniyadda ee dadka rayidkaahi ee xasuuqa ay ka, ka e wadaan marinka khasa wariyaha al-jaziira ayaa xaqiijiyey in qaraxyo laga maklayo bariga iyo koonfurta magaalada talafiif iyadoo ay sii dheer tahay dhawaqa gantaalada oo cirka isku shareeraya ee magaalada weyn ee talaviiv dadka shacabka ahi ayaa arkaya hawadoo idil oo gantaallo ay ku socdaan islamarkaasina qof walba meeshii uu gali lahaa ayuu raadsanayaa weliyaha ayaa sheegay in seeriga ay ka dhawaaqeen dhammaan agaga gudaha dhulka oo ay ku jiraan gret tal avif iyo rishon lesion dhankooda ciidanka yuhuudda ee gumaysiga ahi ayaa sheegay in xitaa toddobaatan iyo afar maalmood oo dagaal ahi kadib ay weli dhawaqa seeriga ahy ka maklayaan bartamaha israa'el malaayiin muwaadiniin ahna ay raadinayaan gabaad ama halkii ay kaga gamban lahaayeen gantaalada ka imaanaya marinka kasa ma jiro war dheeraad ahi oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhashay duqaynta ahi taasoo u muuqata mid muujinaysa in xamaas ay sii wado awooda gantaalada ridada dheer xitaa iyadoo israa'il ay sii wado dagaalka ay ku hayso marinka kasa oo galaya toddobaadkiisii kow iyo tobanaad sida ay sheegtay wakaalada wararka ee reuters guutooyinka alkasam ayaa horey u duqeeyey talavif in ka badan dhowr mar markii uu bilowday duulaanka gardarada ee israa'il ay ku hayso marinka khaza si kastaba ha ahaatee xasuuq ba-an ayaa halkaasi loo geysanayaa yahuudda dhanka kale guutada alqudus ee garabka militariga dhadhaqaaqa jihaadka islaamiga ayaa ku dhawaaqay in toddoba askari israa'il ahi lagu dilay qaarna lagu dhaawacay iska horimaadyo ku dhex maray xaafadda shujaaciya ee bariga khaza ciidamada israa'el ayaa kirtay dilka saddex ka mid ah i ciidamadooda taas oo tirada dhimashada ka dhigaysa sagaal qof dhaawacane sagaal iyo labaatan ka mid ah i saacadihii lasoo dhaafay wariyaha arrimaha militariga ee raadiya ha rasmiga e isra'il ayaa shaaca ka qaaday in dadka dhintay ay ka kala tirsan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoska iyo guutada yahlom waxaana lagu dilay dagaallo ay la galeen guutada alqasam iyo iskacaabinta falastiiniinta ee koonfurta waqooyiga marinka kasa idaacadda israa'il oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in ciidamada xoogga ay la kulmayaan iska caabin xooggan isla markaasina ay dagaal adag kula juraan dhammaan iska caabinta gudaha marinka kasa ku sugan si kastaba ha ahaatee muuqaalada lasoo bandhigay ayaa caddaynaya gaadiid badan oo ciidamada yahuudda la gubayo isla markaasina la arkaya ayaga oo gargaar u samaynaya ciidamada gumaysiga yahuudda markii ay gargaar samaynayaan ayaa mar kale lala haleelaya gantaalka alyaasiin si toosa ayay u duubayaan ciidamada alqasam hase ahaatee adduunkoo idil ayaa la yaaban saacadihii lasoo dhaafay taangiida tirada badan ee laga gubayo iyo ciidamada laga xasuuqayo warbaahinnada qaar ayaa dhahaya halkaasi waa ay ku dhammaadeen ciidamada yahuudda horay ayay u sheegtay xamaas ciidamada dhulka ku soo galay marinka kasa ee yahuudda in halkaani uu noqonayo qabuurahooda wayna caddaatay taas saacadihii lasoo dhaafay khasaare xooggan iyo baaba ayaa loo geystay weliba waxaa ka sii daran caadi ayay u duubayaan oo ayaga oo hadlaya ayay duubayaan islamarkaasina gawaarida ayay gubayaan si kastaba ha ahaatee ducadii islaamka ayaa rumowday isla markaasina xasuuq ba-an ayaa loo geysanayaa ciidamada gumeysiga ah ee sahyuoniyadda nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban dhacdo argagax leh oo ku dhacday dhakhtar maxamed ayaan kula wadaagayaa maxamed ayaa xaaskiisa oo nin kale la jiifta sariirta ugu tagay ninkaasi waa nin askari ah islamarkaasina awood leh maxamed ayaa shalay afka furtay waxa uuna yidhi awood dowladeed ayaa lee sheeganayaa laakiin xaaskayga hoteellada ayaa loo wataa ninkaasi gurigayga ama sariirtayda ayaa ugu tagay ayuu yidhi qisadaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan haddii aad ku cusub tahay halkani calansida somaaliya t v falow soo dhex fadlan nala joog aan ku bilaabay dhacdo argagax leh oo ku dhacday maxamed yaasiin oo ah dhakhtar ka tirsan wasaaradda caafimaadka somalilan hargeysa maxamed ayaa yidhi in arintaani aan la wadaago saxaafadda waxaa igu soo qasbay in aan cadaalad waayay kana waayay hay-adaha somalilan hargeysa waxaa jirta reer ama xaas ii degan hargaysa wuxuu yidhi waxaa igu soo laablaabatay oo aan tabar u waayay nin madax ah oo xaaskayga ku maran oo hoteelada u wata gurigayga la soo gala waxaana leesoo sheegay ayuu yidhi asigoo sariirtayda la jiifo xaaskayga subxaan allah waa arrin mucjise ah islamarkaasina dhaqanka iyo diinta islaamka gef ku ah waxa uu yidhi arrintaasi markay soo badatay waxaan isku dayey in aan raadiyo xaqiiqda dhabta ahi ee xaaskayga iyo ninkaani madaxda ahi runtii toddobo sano ayaan reer lahaa oo qoysas lahaa waxaan oo kale weligay ma arkin ayuu yidhi dhakhtar maxamed maxamed oo sii hadlaya ayaa yidhi ninkaasi gurigayga ayaa ugu tagay weliba asigoo xaaskayga oo jiifo sariirtii jiifka ahayd ee qolkayga arrintaasi waxay igu noqotay argagax weliba waxa ila socday rag kale ayuu yidhi arrintaasi markii aan baarnay waxaan ogaanay ninka in uu ka shaqeeyo xafiiska sirdoonka hargaysa waxaana la dhahaa maxamed cabdulaahi maxamed aar wuxuu la taliya u yahay jananka ciidanka sirdoonka qaranka mararka qaar ayuu guriga ku soo geli jiray waxaan ahay farsame yaqaan mar dambe ayaan ogaaday arrintaani sii baaray hoteellada magaalada hargeysa ayuu geysan jiray xaaskayga ayagoo sheeganaya in ay isqabaan hoteelkii caddayn ayaan ka soo qornay ayuu yidhi booliiska ayaan geynay waxaan soo ognay kiisas badan ninkaasi iyo xaaskayga waxa ay sameeyeen waa wax aysan ogolayn shareecada islaamka iyo dhaqanka soomaalinimada ayuu yidhi maadaama aa indhahayga ku soo arkay islamarkaasina hoteellada aan ka soo ogaaday in ninkan iyo xaaskayga hoteellada ay jiiftaan si kastaba ha ahaatee cadeymo badan ayaan soo aruuriy ayuu yidhi hay-adaha quseeyo iyo ama dacwad ayaan geeyay ayuu yidhi maxamed waxaan dacwad oogayaasha la wadaagay in dhaqamadaasi ay ka jiraan gurigayga ninkaasna uu xaaskayga sidaas <muchas> ku haysto intii ay dacwadda socotay oo aan reerkeeda u sheegay oo aan ka waayay wax oggolaashaa walaalkeed ayaa igu yidhi aniga la soo hadlaya gabarta ee iska aad xaasaskaada kale islamarkaasina arinta ayaan soo dejinaya ayuu yidhi waa xaaska walaalkeede sagaalkii bishaan ayaan ka war helnay in ninkii aan ka cabanayay ee xaaskayga iska haystay uu gurigayga degan yahay seexdo ku hoydo weliba sariirtayda seexdo ayuu yidhi subxaan allah si kastaba ha ahaatee waxaa leesoo sheegay in gaarigiisa uu guriga ku jiro iminkana uu guriga ku sugan yahay arrintaasi markii aan maqlay waxaan isdhahay haddii aad guriga toos u aaddo amauu meeshaasi dil ka dhacaa waxaan dalbannay booliis xaafadaasi ka tirsan cagajiid kadib booliiskii wuu diiday in uu ciidan nagu soo daro ninkan aan soo qabanno hase ahaatee talis kale ayaa dacwadda gaarsiinay ayuu yidhi waxayna soo siiyeen shan ciidan iyo taliyahooda waxa la yaab kale ayaa ahaa in gurigii aan ugu nimid ninkii iyo xaaskayga oo toos guriga ugu jiro sidii aan sheegnay ay run noqotay ayuu yidhi xilligaasi qorshaha wuxuu ahaa in la xerayo ninkaasi iyo naagta maadaama dembiga lagu hayo uu cad yahay askartii way arkeen dembigaasi meeshii dagaal ayaa ka dhacay oo ninkii iyo naagtii xoog ku haystay ayaa dagaalamay oo xabad soo ridayey ayuu yidhi muddo shan iyo toban daqiiqa ayay qaadatay arintaasi dembiilayaashii ninkii iyo naagtii waxay dhaheen nama xeri kartaan oo nama xeraysaan isla markaasina taleefano ayay dirsadeen aniga iyo booliiska oo dhahna waan idin xiraynaa ee isdhiiba dembiga waa idinku cad yahay ee isasoo dhiiba xabaddana joojiya ayaan ku dhahnay si kastaba ha ahaatee shan iyo toban daqiiqa kadib booliiskii amar kore ayaa u yimid wayna ka tageen ninkii iyo naagtii dembiilayaasha ahaa maadaama amar kore uu yimid ayuu yidhi maxamed oo ah dhibanaha xaaskiisi lala wareegay halkaasi waxaa ku soo haray aniga iyo aabbahee iyo nin aan ilmo adeeranahay ayuu yidhi intaas kadib waxaan aadnay inaan dacwaddii sii wadno ilaa xeer ilaalinta wax waliba way inoo dhaqaaqi waayeen ayuu yidhi maadaama ninkaasi uu madax ka tirsan yahay si kastaba ha ahaatee maxamed ayaa waxa uu yidhi doolidnimadii ayaa lagu qaraabanayaa shaarkii dowladda ayaa lagu qaraabanayaa markii aan maxkamadda tagnay ayuu yidhi ninkii u qaabilsanaa sirdoonka oo ciidan wata ayaa nagu yimid naftayda ayaa kalqal la geliya ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee wax cadaalad ah kama jirto xaaskaygii ayaa la dhacay diin islaam iyo dhaqan muslimba meel ay ka jirto arintaasi malahan ayuu yidhi isla markaasina hadda kadib waxay u taallaa qabiil maadaama somalilan qabiil lagu joogo ninkani oo ka soo jeedo beelweynta habar jeclo ayaa hadda u muuqdo in dowladnimadii ay wax u qaban waysay laakiin qabiil ahaan ay wax u qaban karto waa dhakhtar aqoon-yahan ah isla markaasina shaar dowladeed xaaskiisii lagu dhacay sidoo kale xaaskiisa ayaa ka tirsaneed sida aan warka ka dareennay in ay la shaqayso qolada sirdoonka ee ninka xooga ku haysta uu ka tirsan yahay haddaba arrintaani maxay niila tahay hoos noogu reeb faallada waa arin argagax leh oo ka dhacday magaalada hargeysa fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka